بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال وحا يسور تقى الشي إنان وريسي اللي يشو كوبان مدحويني هوري سوماليا مدانا علي مهدي محمد ووليبا أن كبو قرني لسمه سكويا لا مقالة مقدشو إن مدانا إن أدبان كاقا مهد لين وريسي كان كوبان إعاد نقا أقبشي إعان حالة سوماليا ربنا إنان وقا حضرنا مركة كوواد مركة لباد waxaan rabaa in nin rugcada ah oo wax badan siyaasadda ku soo jirayna waa tahay doorashadeena hadda way dhawdahay ilaa haddana meel wax uma socdaan sida ay wax u socdaan oo siyaasadda hadda meeshii ku wajahantaa say u aragtaa bismillaahir rahmaanir rahiim wallahi horta aad aan uga xumahay xaaladda Soomaaliya maanta meeshii marayso in qadiyadii iyo muxuu ahaa danihii qaranka iyo ummadii Soomaaliyeed danteediba in maanta ay qalqal ku jirto waxa ay muuqataa sida hadda arintu ku socoto hadii ay ku sii socoto in dalku oo meel xun ku dambay doono mas'uuliyadeedana waxa qaadi doona oo taariikhda ay u geli doonta dadka maanta madax ka ah dalka madaxweynaha leh prime minister kale baarlamaan kale ayaa mas'uuliyadaas qaadi doona waxaan ka xumahay horta dalka sidiisaba waxa u taliya oo madax ka ah baarlamaanka awoodda dalka waxa uu gacanta ugu jiraa baarlamaanka baarlamaanka ay ahayd inay rool adag ka qaataan arrimaha maanta socda oo haddii fulintii ay xoogaa isqabteen oo muxuu ahaa qabo dariiqi la rabay inay maraan ay mari la yihiin inuu baarlamaanku soo dhaxgalo baarlamaanku uu go'aan qaato ayay ahayd laakiin nasiib darro baarlamaanku waxaad moodaa inuu gabay waajibaadkiisa inuu gabay ayaad moodaa haddii aan u soo noqdo madaxweynaha madaxweynuhu waa aabihii ubadda waa aabihii qoys guri isagoo aabow ah lamid ah asagaa laga rabay inuu ilmihiisa oo si yani wanaaga inuu u kala celiyo oo u kala bixiyo u kala tilmaamo howlahooda isagaa laga rabay isagaa hadda mas-uuliyadda waxay dusha ka saaraysaa madaxweynaha ay ka saarantaa waxaan maqlow hayaa in laysku hayo wax yar oo basiida oo hal erayo afka madaxweynaha ka soo baxa keliya inay xalin karto waxa maanta socdo dhan ayaan aaminsanaa aniga waa guddigan la sheegayo oo loo magacaabay muxuu ahaa doorashada haddii dadkii loolanka kula jiray madaxweynaha hadday ka shakiyeen guddigaas oo yidhaaheen guddigaanu aamin kuma qabno waa bini aadan oo waa shaki karaan laakiin qofka laga rabo inuu saxo waa madaxweynaha waxaa ku filan oo kaliya inuu yidhaah guddigii kalaas baad guddigaan maad diidantihiin inuu warqadii uu ku saxiixiyo soo qaada miiska soo saaro oo u yeero madaxda gobollada oo u yeero oo u yeero ra-iisul wasaaraha oo u yeero cid kasta ay qusoynaysa arrintu nimanka ku jira tartanka ku jira miiskii warqadda la saaro la yidhaah warqaddan waxa aad diidantihiin oo ku jira farta ku fiiqa waayahay laakiin madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu godad badan uga soo baxay maamul goboleedyada tanasul badanna uu sameeyey haddana la leeyahay 17-kii Sebtembar ha lagu shaqeeyo heshiiskii ahaa oo maamul goboleedyadana la yiri waa u tanasulay marka dhibku ma dhanka madaxweynaha keliyaha mise maamul goboleedyadana waa la mid haddii dhibaato ay dhacdo oo dhibaato ay timaado ushu waxay dhufanaysaa ninka ugu madax fiiqan maanta ma joogto dowlad goboleed madaxweyne prime minister baarlamaan maanta ma joogto maanta waxay joogtaa badbaadin qaran soomaaliyeed waxay joogtaa badbaadin ummad soomaaliyeed wax kastoo shalay xataa laysku afgartay haddii maanta laysla afgaran waayo waa maanta inuu madaxweynuhu go'aan dowladnimo uu qaato waayahay adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii waddanka xilka ka soo qabatay ma isku dayday in aad madaxweynaha iyo aad u tagto oo aad raadiso oo aad damacdo inaad la hadasho oo aad la fadhiisato tiraahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaanan rabnaa ee waxaan wax ka bedel saasa dalku socon karaay maya anigu uma tegin ninka odagaa nin odaya inuu yahay albaab garaaco u yiraa waa hebele iga fur iridda kuma qurxoona wax tala i weydiiyey wax tala iga raba ma arkin anigu aniguna gurigayga ayaan ku dhagaaday oo yacnii anigu hadda madaxweynaha
colaad oo gooniya uma qabo colaad uma qabo saaxiibnimo gooniyana uma qabo farmaajo anigu laba jeeraan arkay weligay maalin waxaa ii geeyey cumar gubernatooraha cumar finish ayaa ii geeyey meel fiican ku faataxaysanayna sooma kala tegin waxaan ku soo kala tagnay waxaan kuu goynayaa kaar aad magaalada ku marto ayaan kuu goynayaa horta maalintaasay ahayd taariikh madoobay ahayd marna marna waxaan u tegay isagaa isoo waco dad ii soo diray xafiiskiisaa galay kursiga uu fadhiyay intaa la tegin inta u dhexaysa iridda yaa aan shan daqiiqo istaagnayn waana ka soo tegay mana go'aansan mar dambe inaan dib ugu dhaqdo maxaa jira dhe mar haddii taladu ay joogto kaar aad beledka ku marto aan kuu goynaa haddayba taladu ay gaartay waxaan go'aansaday inaan u tegin maxaa keenaad u malaynaysaa kaaraa lagu goynayaa maxaa ka horreeyey waa maxay sababta wax sababa oo hadda jira maalinkaasaa ba isugu kayna horeysa aniga ya waxaan maqlay dee in meel lagaa celiyey taas waxaa keentay waa runtaa waxaa keentay anigoo dariiqan oo hadda liido soo maraaya ayaa askar joogtay i joojisay waa la hadlay waxaan ihahay waxaan u socdaa dhismahaasaan u socdaa hebel hebelaana ahay hebel hebel ma naqaane gadaal u dhaqay yidhaahay meeshii waraa ka dhashay waxaa khatar loo galay ciidankii ila socday iyo ciidanku inay isdilaan waa ka joojiyey yar fariid ahay oo markaas meesha taliye ka ahay ayaa iyo yimid oo loo sheegay yuu taleefon usoo jiro ka wareeg hortiisa saasaan ku kala badbaadnay maalinta fidna iyo balaayaa dhici lahayd maalintaasaa ugu daay taasaa keentay ereygan marka inuu yidhaha kaaran kuu goyn ha waayahay waad mahadsan tahay waxaan rabaa waxaan maqlay oon meelaha ku arkay warbaahinta aan ku arkay inaad adiga iyo madaxweynuhu inaad wada hadasheenoo xoogaha isu soo dhowaateenoo khilaaf macnaha heshiis oo idin dhex maray warkaasi muxuu yahay khayr allah ku siiyo maanta saakito anigoo quraacanahayo ayaa agtayda waxaa lagu dhegaysanayay idaacad ogaal t v inay tahay aan jeclahay ogaal t v waxay sheegtay in aniga iyo madaxweyne farmaajo aan si hooso u heshiinay waxay ila noqotay wax cajaa'ib ah yacni anigu aad beenta uma jecli laakiin been ilaa heerkaasa qof bini aadana u fabrikaarey karaa yacni weligay madaxayga kuma soo dhicin anigu macnada ay tahay hoosa ula heshiinay anigu waa sarifo karaa waana macnay karaa macnadeed waxaa waaye laaluush ayaa farmaajo siiyey laaluushkaasi u qaatay madaxweynahuna la heshiiyey anigu weligay laaluush ma qaadan farmaajona isma arkin waa been waa been waa been waxaana jeclaalahay inaan uga digo idaacadahu inayna dembi bareera ayna gelin waayo inaad qof basabidato waa dembi waa dembi waa dembi waxaan hadda rabaa inaan u sheego idaacadda haddayna obologize ka bixin muxuu ahaa beenta ay sheegeen maxkamadan aadayaa waa la dacweynayaa haddii dacwadu ay fuli weyso sida cadaaladdoona loo fuli waayena dibaan usoo noqonaa wax go'aankaan ka qaadanaya markaasaan qaadanaya waa aad baad u mahadsan tahay waxaan rabaa maalmahan waxaa la waday baalihii aniga waxaa laysoo doortay lixdii iyo sagaalkii ama arrimaha sogal lixdan iyo wax lixdii iyo todoba meelahaasaan jira marka laysoo dooranayay odayaalaho baarlamaanka ku jiray oon isku jifo ahayn ayaa waxaa noo geeyey prime minister maxamed ibraahim cegaal aniga iyo avocato shaacali maxamuud iyo isaaq iido prime ministerka maxamed ibraahim cegaal ayaa noo geeyey markaan fadhiisanay oon kursiga ku fadhiisanay maxamed ibraahim nin wuxuu ahay ilaahay yaqaana nin wuxuu ahay naad aad u fiican laakiin qofku hadduu maamul galo nimo maamulka siya u yaqaanaa markaan fadhiisanay hoostiisa iyo gacanta u laalay oo qoftiiba wuxuu hor dhigay 80,000 haddii 80,000 oo 69,000 guriga hadda aan dhisaayo ayaa lagu dhisi karay 80,000 annakoon waxba isu sheegin nin walba miiskau dhinac uga dhigay
نيني كلا فير تحت أنا مجنون ميس كان هو قديلي هاي لعكتي لعكتي إيه سجى بريمير سان ميس كور كسر ده سفير لقالنا هاي وأنا لك لقبت بليز كأنه صوبة ورا واحد أنا أنك أنا أدي الله بدي بتوات أنا سديد وها ويسة أنا أنا قال لالوش سيس هذا لحد يس قال كي لالوش دي دي يا مي أمانتا أو بس أنا سيأتي تقول سيد نوعي مي لالوش هذا أنا واقرتي واقرتي وحن ربا إن أريتها سوى مد إن تنكلة مالمهان إن وحال لأيدة يا ددك إن متلودك يا ددك هويها شرية ورنتي لو أركو إن أي دونيان إن أي بروفوكيشن أما وحيابة دان تانسي عملة إن أي سميان ودولتي مرن عيدا صوبان لغايا مر مليشيادة صوبان لغايا مر بحلة صوبان لغايا أرنت ولوين ددك كو أبورتي أرنت النوع عاسي نسيت وأركتها. أرت الشركة لقبنا أيوه. الشركة واحد باللابي مدلود أبي اللابي. مدلود وهو أبي اللابي بركو أركي. حالة وضد كسيد وياه. سيدا قرر كسيد وياه. سيدا حوها أرنت كسي صعته. هدي كسي صعته وح كأي ما كرا. مركي فيريه. وحي قرا وسدين إلى جوجل هوية دكان. جوجل هوية أنا لدكان. وحي كسوا بحنا وحنو ملينا إذا عدونا واقاتين واقاتين ضدكنا وآخرستين أنكو وحن بعد جوبينا ضدك جوجل هذا أصلًا وحي بعد جوبا يعني سيود كان أوبد بعد الهاي سنة علاد دب إيرودين سيد قال دب ود كان إيرودين إن أمد الصومالي أرنت يرس لوح ليه سيود الجرة سيود الربينا إن لوح ليه دور شدة إن إنه قلنا في دنو دلك كان إنه قلنا ووحن كهذا ليه وحن كسي سعنا أوي أرده قول أوي يقوم السنة وحن كسي سعده جوجل الصومالي أيه نسعنا وهي الصومالية ما أنت ماشي جوكتو شلا يدقال كده عايز سيدي لوكال تيجي أو لوكال إيردودي جوجل يلا يسوقي من الصومال يكون شيء زي ويكون أنا قوة قاعدة والدولة ده إيربط يكون هذا تلمامته مدعي جوجل شه جوجل هذا أركيزيت وجوجل ماشى أز أسعودي جوجل أولاد لقوا أبو رايو دولة لقوا دجاجية دولة لقوا نعاي هم يراتي معه وواي هي ولو تاس وات شكتين وواحد ترى دين ولبا جوج وحالة لسدونا إن مامل ويشو قبل كبنات مامل قبل كويش أن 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 ربنا يعني قبل كانوا وكمديه تمان يسديد قبل أضلك تمان يتدوق قبل دتك كلنا ولا حقوق دور واقعته هو حماته هو فعلاته قبل كبنادر نوينه لا حقوق ده إليه وقبل سدح ملي أفر بليه صومالي يكونوشة واحد يسهر عليه هوية ماهن هوية ماهن وصومالي يدقن صومالي هذا السنة يس قبل كان وعي لكن تولد أيده لسومهن إني برنامج كاس قبان قابسو إني قبان قابسو وكسوغينا انت اسنوه لغا سوغاي هداي سديدو أي حقوق دا أي إنكرتو قبل كبنات دادك جوغا دادك قبل كجوغا واتشنايا واي هاي لكن مامولك قبل كا إيو مثل سعوتان إن عمر فينيش يأذين كي مثل سعوتان عمر فينيش وعوكا بديه الدولة دا ما أنت جرتو كبديها أو حبك إياه يا هدي وقولها يعني يجوا وذا جري وحقولنا يعني هدي وحديدا يعني يجوا وذا جري وحديدا يعني هدي وقولادان مرحبا وكقادنا هنا هدي ديدان ومدان قبل ككنول سدي هدي كجرت ما كجريز ما رسورتو بس إني كجرت واي هي إن ستة فبراير هدي لك يا رأي ده سدان وحبت عنا دورة شد عن ما نديت كم دحينه وكذا ما ما حد لعك هذا أمره ديساستر هذا عايا عاجل ردتكم هدي وذا سلمان بلايا دايس بلايا دايس ورجينا يا انا ليس لغارين الى هركاس انا ليس لغارين ورجينا يا مدحوينه انه يدب افكرو عقليس دب افيريو او لا تليال في عن سوبسدو اننا ميشاس ارتو غادينو او حليو وخا ليس قبره وخا ليس قبره هو واحد ساعه هل ساعه لما ساعه كو دبا كره هو وا مرك واي هي ان غوتينا ان ددكان ودياشا ادغو مرجعاد او تحاي إن مش كنت يعني حتى إني أي واحد راديانو دولتي راديانو معناها الله هذلانو إن أنتي واحد واتشكتوا أدقوا نن مدحوينو أرادت هاي الباب إنها تكركر عدو وحكوا نكسن باتري إن إن معناها مناسب كده يبرتكل كده القصي لكن قدي نبدأ أو لا يا دولتي لكل ما مش كنت يدينا دستان
rag la kulmo horta waa jiraan oo si iyagu si voluntaria oo xilqaama ugu tiga waa jiraa, laakiin waxba lagalama soo dhaqan, wax macno leh lagalama soo dhaqan waa yahay. Ugu dambeyntii adigoo aada u mahadsan, hadda waxay taagan tahay dowladdii baalkii doorashadii aan galayna, saddex gobol iyo gobolka Banaadir aan galayna, Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yihiin, iyo in shir la iclaamiyo middood. Marka ma umalaynaysaa haddii Puntland iyo Jubbaland loo baaqo ay diideen in intaan majority-ga ay doorashada galaan? Waa waxaan macquul lahayn. Waddankaanu hadduu kala go'ay, waqooyi iyo koonfur uu kala go'ay, haddii taa la sameeyo waxaan sahlaynaa, oy dowladdaanu ay sahlaynaa, oy mas-uuliyaddeeda qaadan doontaa in gobol dowladeed kasta oo meel jooga inuu calan goonigiisa iyo saarto, uu dowladdan anigu goonideydu ahay inay dhacdo ayaa qarka u saaran. Hadday taas u dhacdana waxaan ka faa'iidaynaa qaran Soomaaliyo dambo iyo magac Soomaaliyo dambo maalintaas ugu ekaanaysa. Nin walba wuxuu ku naqanayaa tuulada uu ka yimid, qabiilkiisa uu calan u saaranaya, qalankaas oo ku shaqaysanaya qaran Soomaaliyo dambena cid dhisi karaysa oo dambo haba yaraa. 1991 waxaan ka soo maray anaa og, markii dhibaatadu dhacday diyaaradan ila qaatay ayaan inta qabaa'il ahoo Soomaaliyo gobollada ay degeenaan aan gobol u tirsan lugaha ka soo qabsaday. Taasay ka soo bilaabatay in Soomaaliya ay dib isugu soo noqoto. Hadday maanta la kala diro 1830-kii qabaa'ilada Soomaali say ahaay jireen iyo meelay ku kala noolaa jireen ay u kala naqanayeen. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kaloo haddaada ku dareynin, waa soo gabagabeynayaa wareysiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maadi Maxamed oo aanu ku booqanay dhismahiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aadan kaaga mahadcelinaynaa inaan wareysigii aan kaa dalbannay aan naga aqbasho. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cameraman Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamayaqaanada telefishinka Soomaali Cable. Tani kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.